السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلوى صاحب سلامات السلام يفضل دور سبق تسبسكرايب صار سوكر نصار إن شاء الله بكل واحد يبتها كان أكون كينا ترست والد أما قيبتي أنا كريبت كارن سيجس كل حشركة أما يسقون دفن سوبت قنابة إن ميرشن إنكم ككل واحد ويا 1000 أما وكون يوز أفرس دولار يسقالي تبعت سنتي أوكي هذا بالعكس أسوي كل قيبتها لما كريبت كارن سيبي كل قيبتها أو USDT أما ترن USDT TRC لباتن أو أهل بقولي سقالي كونتون iyo TRX oo ah 2544 oo u dhiganta 3390 almost lacagtan waxaan ku engareynaa ama aan ku sameynay muddo gaaraysa 6 days 5 days and laa maanta ku tahay 7 days ama 6 days saytana kula wadaan ee nahru magacaaba ay and aanin kan maanta aan sameynay waxa weeyaan kadiib insha Allah qof doona chat mesh ku qoran tahay kadiib insha Allah aftan oo ma kala dooran doona automatically waxaan siyaar si labaad iyo sidii tiyaar ay gaskeen insha Allah kadiib insha Allah aan si labaad iyo sidii tiyaar ay gaskeen insha Allah kadiib insha Allah aan si labaad iyo sidii tiyaar ay gaskeen insha Allah kadiib insha Allah aan si labaad iyo sidii tiyaar ay gaskeen insha Allah kadiib insha Allah aan si labaad iyo sidii tiyaar ay gaskeen insha Allah kadiib insha Allah aan si labaad iyo sidii tiyaar ay gaskeen insha Allah kadiib insha Allah aan si labaad iyo sidii tiyaar ay gaskeen insha Allah kadiib insha Allah aan si labaad iyo sidii tiyaar ay gaskeen insha Allah kadiib insha Allah aan si labaad iyo sidii tiyaar ay gaskeen insha Allah kadiib insha Allah aan si labaad iyo sidii tiyaar ay gaskeen insha Allah kadiib insha Allah aan si labaad iyo aqoon fan doona baas ci samayn doona okay shanlo website sawti duwa kan if dhawaxa ka samaynay dhanaan waxaad leedahay city adu wala $1 oo administration amounted to complete an option ay ku qoran tahay taabanaya markii aan to complete taabto and si automatically aan ama si garanasho toosa ayaan garanasho u soo garanaya kadibna waxaan geyn garanaya $19 baan qaadanay bistro meesha ku qoran taabanaya markii aan la baxayo ama rabo inaan bistro sameeyo halkan waxaan gashan doonaa $19 ان شاء الله كريم ادو واحنا صدوب ان شاء الله انا تراوس دوالك ان شاء الله وانك غدها كجيره السلام عليكم